waxaana kulankan isaga diirada lagu saarayay laguna gurfeynayay sidii loo xakamayn lahaa sixir barar xarkaha goostay oo muddooyinkii u dambeeyay ay la daalaa dhacayeen suuqyada Soomaaliland kulankan iyo Hamid isku xog wareysanayeen mas'uuliyiinta bangiga dhexe ganacsatada keenta qaadka iyo sarifleyaasha markii uu soo dhamaaday waxa faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankan iyo wixii lagaga wada hadlay gudoomiyaha banka dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim ku xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah ganacsatada shirkani ka qayb gashay maanta aynu wali daba soconaa hirgelintii joojinta wareegtadii joojinta qiimo dhaca sarifka shilinka Soomaaliland sidii loo adkeyn lahaa ee wareegtada ku soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 25kii bisha qodobada waxaa ka mid ahaa oo kale wareegtada sarifka in 7,000 oo shilin aanu dhaafin oo lagu sarifo shilinka Soomaaliland waxaa jirta in si khaldan loo fahmay oo dadkii suuqa ay si khaldan u fahmeen oo ay 7,000 ay ka dhigeen gacanta hore lana yidhaahdo gacantii dambe lama soo saarin maanta waxaan halkan ka cadeynaynaa dhammaan guddigii iyo jaadlayaashii iyaguna ka ganacsanayay lacagta ee bedelanayay iyo dhammaan sariflayaashii suuqa fadhiyey saddexdeedu waa annagoo isu dhan waxaanu maanta halkan ka cadeynaynaa wareegtadii madaxweynaha annaga oo sharxayna in gacanta hore ay tahay 6,800 halkii dollar in lagu kala qaadanayo 6,800 gacanta dambe waa 7,000 ninkii dhaafiya iyo ninkii hadalka sii bixiya hay-adaha ku shaqala ayaa dabageliya taas sidaa darteed waxaanu u soo jeedinaa shacabiga Soomaaliland in ay lacagtooda bixinteeda ay eegaan waayo ifkana waa ku khasaare tuurista lacagta aad tuurayso akhrana waa lagu weydiinayaa markaad waxaaga u iibday weydo eed gorgorin weydo ee aad odhan weydo maxaa layga siinayaa hebelow intaa meega siinaysaa maya adigu intaa meega siinaysaa maya haddaad iska baayici weydo ood waxaaga u tuurta si aad u soo heshay lacag faalsa oo aad iska soo qaato meel ka soo qaato kale aad u tuurayso taas waxa weeye la xajalada haydinka shacabiga shacabiga waxaan soo jeedinayaa in lacagtu ay shacabiga ay la xajalo ay gasho waana dhamaantay waa annaga maanta isu dhan waxa weeye aan ku celinayaa waa gacanta hore waa 6,800 gacanta dambana waa 7,000 gacan saddexaad oo dhaafsisan 7,000 ma jirto kulankani ayaa daba socda kulamo gooni gooniya oo mas'uuliyiinta banka dhexe ay la qaadanayaan ganacsatada sariflayaasha kaasi oo lagaga wada hadlayo sidii xal waara looga gaari lahaa sixir barar muddooyinkii u dambeeyey si weyn u saameeyay suuqyada Soomaaliland qadar kaafi Kalsan TV Hargeysa.